dowladda soomaaliya ayaa shaacisay in heshiis ay la gashay ahlu sunna wal jamaaca dhanka kalena hoggaanka ahlu sunna wal jamaaca ayaa war ka soo saaray awood qaybsi cusub oo lagu soo dhisayo hay'adda sharci dejinta ee maamul goboleedka galmudug wararkaas oo idil waxaa faahfaahinaya wariyahana cabdiqadir cabdiraxiin wiraahin isqabqabsi dhanka maamulka ah iyo sidoo kale dubdhac badan ayaa ku yimid dhismaha maamulka galmudug bilihii u dambeeyeyna maamulku waxa uu noqday mid khilaaf xooggan uu ka dhex dhaliyay madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyo maamulkii culimmoodiinka ahlu sunna waljamaaca heshiiska koobnaa 17 qodob ayaa ahlu sunna waljamaaca iyo maamulkii uu hogaamin jiray cabdikariin xuseen guuleed waxay ku gaareen dalka jabuuti qodobada qaarna waxaa ka mid ahaa in la dhiso maamul loo dhan yahay iyo in culimmoodiinka ahlu sunna waljamaaca ay duur fiican ka ciyaaraan dhismaha maamulkaasi qodobadaasi qaar ka mida waa la hirgeliyey oo waa tii madaxa xukuumadda galmudug laga dhigay maxamed shaakir cali xasan oo ka mid ahaa xubnaha ugu firfircoon ahlu sunna waljamaaca wixii intaa ka dambeeyey dowladda federaalka ah ee soomaaliya ayaa waxay doonaysay in gacan bir ah ay ku qabato maamulka galmudug awoodda maamulkaasna ay la wareegto dowladda federaalka ah ee soomaaliya gaar ahaana wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta heshiisyo dhowr ah ayaa lagu gaaray dhuusa mareeb balse mar walba heshiisyadaasi waxay noqdaan kuwa hal bacaad lagu lisaya ka gadaal markii culimmoodiinku ay diideen qodobo dhowr ah oo ku xusnaa heshiisyadaasi wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ah ee soomaaliya ra-iisul wasaare xasan cali qeyre madaxweyne farmaajo golo wasiiro xildhibaano deegaan doorashadooda ay tahay galmudug ayaa iskaga dabalaabtay dhuusa mareeb si loo xaliyo tabashooyinka ahlu sunna waljamaaca dhowr jeerna waxaa dhacay heshiisyo ay wada gaareen ahlu sunna waljamaaca balse dib ahlu sunna heshiisyadaasi ay u guratay khilaafkii ugu weynaa waxa uu soo shaacbaxay ka gadaal markii wasaaradda arrimaha gudahu ay soo saartay guddi ay ku sheegtay inay yihiin guddiga dib u heshiisiinta iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka galmudug xubnahaasi waxay ka koobnaayeen 12 xubnood dhinaca kalena madaxa xukuumadda ayaa isna durba magacaabay guddi uu isna ku sheegayay inay yihiin guddiga arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dib u dhisidda maamulka galmudug iyadoo xaaladdu ay halka ay taagan tahay ayaa waxaa jiray dadaalo dheer oo dowladda federaalka soomaaliya ay u gashay sidii loo xalin lahaa tabashooyinka ahlu sunna waljamaaca ahlu sunna waxay ku dheganeed in 30 xildhibaan laga siiyo baarlamaanka cusub ee galmudug halka dowladda federaalka soomaaliyana ay doonaysay intaa ka yar ahlu sunna ay ku yeeshaan isku soo wada xoori maanta waxaa dhacay heshiis qalinka ay ku duugeen sheekh shaakir iyo sidoo kale cabdi maxamed sabriye oo matalayay dhinaca dowladda federaalka ah ee soomaaliya dabadeetana waxaa la soo saaray war saxaafadeed u qornaa sida tan qoraalka ka soo baxay aan ku hormaray wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxa uu qornaa sida tan ugu horreyn wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiintu waxay fursaddan uga faa'iidaynaysaa inay hoggaanka dhaqanka iyo shacabka reer galmudug uga mahad celiso dulqaadkii ay ku wajaheen iyo duurkii wax ku oolka ahaa oo ay ka qaateen in xal waara laga gaaro dib u dhiska maamulka galmudug waxaan si aadah loo kala qaybsanaa islamarkaana kala fogaansho keenay heshiisyo aan sharciga ku qotomeen balse waxaa jira heshiisyo ay wada gaareen dowladda federaalka ah ee soomaaliya culimmoodiinka ahlu sunna waljamaaca kuwaasoo xal laga gaaray waxaa lagu heshiiyey in ahlu sunna waljamaaca golaha wakiilada galmudug ee soo socda ay ku yeeshaan 20 xildhibaan qodobada xildhibaanadaasina waxa ay ka imaanayaan 89 xubnood ee golaha wakiilada galmudug waxaana ay ku eg tahay dhammaadka muddo xileedka wakiilada galmudug ee ay yeelan doonaan ahlu sunna waljamaaca dowladda federaalku waxay uga mahad celinaysaa ahlu sunna waljamaaca dadaalkii iyo tanaasulkii ay muujiyeen si loo dhiso galmudug midaysan xasilooni shacabkuna ay ku soo dabaalaan nabad horumar xasilooni si loo yegleelo maamul loo dhan yahay ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta isla markaana uu ku saxiixinaa cabdi maxamed sabriye oo ah wasiirka wasaaraddaasi qoraalka la cayn ah oo aad moodid inuu ka duwanaa kan wasaaradda waxaa isna durba soo saaray madaxa xukuumadda galmudug wadaadka lagu magacaabo sheekh maxamed shaakir cali xasan
قرال كانو نحر كمي دايها شايدا عادا سيمبا ايا اسنا واحا وليها سيدا تان كدي مركي وزارة دا ارماها قدها فضرال كي يدو بيشي سينتو اي سوسارتي وارغاد وجيد كيدو يهي شي سلاجا غاري ارماها قلمو دوغو تاريخ دو مركي هيد كوب يطوان كبش اللب يطومنا سندن لبدا كون سغال يطومن اينا وارغاد دا سي صحيح دين اما اي صحيحين اهل السنة والجماعة يسيدو كلي دولة دا فضرال كالغون يشي يي ان لباتن حلبان اهل السنة يكوية شان قلمو دوغو قرال كاس وحو يهي مس صحيحة waxaan u mahadcelinaynaa ahlu sunna wal jamaa'a meel kasto ay dalka ka joogan sida ay uga tanaasuleen shacabka isla markaana heshiiskan oo la galay dawladda federaalka dawlad goboleedka galmudug ahlu sunna wal jamaa'a waxay uga mahadcelinayaan duurka firfircoon oo ay ka ciyaareen dib u dhis loo sameeyay maamulka galmudug sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa beesha caalamka oo iyana gacan weyn ka geysatay sidii loo yagleeli lahaa maamul loo dhan yahay ugu dambeyntii ayaa lagu yiri qoraalkan ahlu sunna ka soo baxay waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabka reer galmudug inay ka qayb qaataan dib u dhiska iyo horumarinta galmudug isla arrimaha galmudug ayaanu ku guda jirnaaya dowladda maraykanka ayaa war ka soo saartay heshiiska laga gaaray khilaafka magaalada dhuusamareeb dhanka kalena xubno ka tirsan siyaasiyiinta horey xilalka uga soo qabtay galmudug ayaa ka soo horjeestay heshiiskaasuna sharci darro ku tilmaamay عبد الفتاح مؤمن الكعسه اي فافاهنيا سفيرك دولده امريكان كوفر يا دلك سوماليا امباسادور دونالد يوموتو ايا وحو سو دبيي هيشيسكي اي ودا غارين دولده فدرالكا سوماليا ولي باهله سن والجماعه او اسكو خلافسنا دسمها غلمدوغتو عصوبا ور قورالو و سو ساري امباسادور دونالد يوموتو ايا لاغو تلمامي ان دولده امريكان اي كا غونتahay ان ان تاغيرو دادالدان اسلام مركانا اي هوبيسو hirgelintooda si Soomaaliya loo gaarsiiyo nabad iyo waliba xasilooni waarta Mareykanka wuxuu baadi goobayaa Mareykanka wuxuu bogaadinayaa gorgortamiyasha hawlaha adag qabtay si loo gaaro heshiis loo wada dhan yahay ka oo sugaya xasiloonida iyo waliba barwaaqada dawlad goboleedka galmudug oo saf muhiim ah oo ogada jirta dalkeena waa dadaalkeena isku jirka ah ee lagu la dagaalamayo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Donald Yamamoto sidoo kale waxa uu inta u raaciyay inay aqoonsan yihiin dadaalada dib u heshiisiinta ee ka jirta dalka oo dhan iyo sidoo kale tanaasulka adag ee sameeyeen labada dhinac ee ku saabsan qaabka doorasho iyo waliba qaybsiga wakiilnimada baarlamaanka isla markaana ay dhiirigelinayso hirgelinta heshiiska ay wada gaareen Ahlus Sunna wal Jamaa'a iyo sidoo kale dowladda dhexe siyaasiyiin farbadan xilibaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa si isku mid ah siyaabooyin kala duwan ugu hadlay talaabadii ay maanta ay ku heshiyeen Ahlus Sunna wal Jamaa'a iyo dowladda dhexe xilibaano ka tirsan golaha shacabka deegaan doorashadoodu ay tahay deegaanada u kaari maamulka waa deegaanada u kaari maamulka galmudug ayaa iyagu si isku mid ah u soo dhabeyay heshiiskii ay wada gaareen Ahlus Sunna wal Jamaa'a iyo dowladda dhexe xilbanaadaas waxa kamida xilban mahad salaad oo kamida golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu kamid yahay xilbanaada mucaaradka ku ah dawladda federaalka Soomaaliya balse waxa uu sheegayaa inuu soo dhabeynayo heshiiskii labada dhinac isagoo ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ugu mahadceliyay sida loo xaliyay tanaasulka waa tabashada ay qabeen Ahlus Sunna wal Jamaa'a waxaan soo dhabeynayaa heshiiska laga gaaray kala aragti doonaashihii dawladda federaalka iyo waliba Ahlus Sunna ee dhismaha galmudugta cusub waxaan u mahadcelinayaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre wasiirka arrimaha gudaha xilbanaadii iyo waliba ganacsatadii ka shaqeysay oo waqtiga faraha badan galiyay sidii arintan loo xalin lahaa ayuu yiri xilbanaha salaad oo bartiisa Facebook ku soo qoray dhinaca kale wasiirkii hore arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna musharax ka tirsan barla waa musharax kamid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada xilka madaxtinimada ee markaasii galmudug ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo waana Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Udwa waxaana kamid yahay musharaxiinta madaxweynaha galmudug waxaana dhankiisa bogaadinaya heshiiskii isagoona amaanay dhamaan dhinacyadii ka qayb qaatay heshiiska waxaan bogaadinaya heshiiska siyaasadeed ee dawladda federaalka iyo Ahlus Sunna wal Jamaa'a ay ku gaareen geedi socodka maamul u sameynta galmudug waxaan sidoo kale sheegaya in aan ku faraxsanahay in labada dhinac ay maanta heshiisyo sumida ay gaaraan siyaasiyiinta ka soo horjeestay ayaa waxa kamida mas'uuliyiin xilal kala duwan hore ugu soo qabtay maamulka galmudug
وزيركي هوري دبوشيسي تقلمدو عثمان محمد علي والله اللي راديها سنبين مقدشو ايا وحو شرع درو كتل ماما يا هشيسكي دعمري على السنة والجماعة الدولة الدحية اسيقو نقضو بين ايا وحيا بها مركا لغوشي يولبا عدة اسكالة ان اي هشيسي ده مركا اللي وذقارو ايا وحو كويري استولكا دولمدو وشريا بارلمانكا marka oo ku maraya waxa weeye waxa ka imaanaya baarlamaanku 12 dalad oo horta ka yimaadaan 12 dalad ma waxa soo xula ee walaashooda ayaa soo xula ee filaas oo ku dhismaa baarlamaanka marka koowaad oo ku abuurmaan ee dastuurka Abdulla raacay garmiyada waxa wax ka bedelay dastuurka baarlamaanka laftiisa madax hadii baarlamaanka la gurinayo yaa hadii wax laga dhimaayo yaa hadii qodobbo oo asaasi intaba sharciyada waxa weeye waxa iska leh maxuu ahaa baarlamaanka laftiisa leh oo waxa weeyaan wixii uu gurinayo in baarlamaan laga sidaan ay maanta ay kala gaareen dawladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ahlus sunna wal jamaa'a ayaa waxa uu yahay mid markaasi in mudaha uu soo jiitamay khilaafkii u dhaxay labada dhinac ahlus sunna wal jamaa'a ayaa waxa ay ku doodeysay inay helaan xilibaana gaaray ilaa 35 xiliban kuwa oo ka mid noqonaya baarlamaanka cusub ee dawlad goboleedka Galmudug iyadoona wasaaradda arrimaha gudaha ay ka diiday in 35 xiliban ay hesho ahlus sunna wal jamaa'a waan dheer iyo liba wada tashiyo ay wada yeesheen kadib ayaa lagu heshay in xilibaana gaaray ilaa 20 xiliban ay marka ay helaan ahlus sunna wal jamaa'a iyadoona la ogeyn heshiiskan halka uu ku dambeyn doono inkastoo kol hore heshiisii hore ay u galeen labada dhinac ay sheegeen in midkoodba midka kale uu sheegay inuu ka baxay ballamadii la wada galay inkastoo maanta heshiiska ay wada gaareen beesha caalamka iyo liba xilibanada marka ka tirsan golaha shacabka iyo bulshada qaybaha kala duwan si isku mid ah u soo dhabeyeen ayaan loogeen halka uu ku dambeyn doono iyadoona dhaqan galkiisa laga wada sugayo labada dhinac maamulka Jubaland ayaa magaalada Kismaayo ku soo bandhigay ciidamo cusub oo u diyaariyay madaxweyne Axmed Madobe magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose ayaa maanta lagu soo bandhigay cutubyo cusub oo ka mid ah ciidamada Jubaland ee dhawaan dhismaha uu ku socday kaas oo horumariyay isla markaana oo dhisay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe oo xilhayntiisa muran badan uu ka taagan yahay ciidamadan ayaa la tilmaamay inay qayb ka noqonayaan dabal adag loo sameynayo maalinta booliska Soomaaliyeed oo ku aadan asbuuca soo socda isla markaana ay u dabaaldegayaan ciidamada booliska Soomaaliya sanad guradooda saraakiisha ciidamada booliska iyo kuwa daraweeshta ayaa ciidamadan la arkayay iyagoo hareeraha ka taagan isla markaana qayb ka qaadanaya soo bandhigida ciidamadan oo Jubaland ay tilmaantay inay qayb ka qaadanayaan dabaaldegga heer qaran ee ciidamada booliska Soomaaliya ee ka dhacaya gobollada kala duwan ee dalka ciidankan ayaa inta badan waxaa la tilmaamay in dhismahoodu uu bilowday intii uu xilka hayay madaxweyne Axmed Madobe isla markaana inta badan la diyaariyay waqtigii muranka badan uu ka taagnaa xilhayntiisa ee asbuucyadii iyo bilihii aanu ka soo gudubnay kuwaas oo horay ciidamada booliiska ay uga tirsanaayeen halka ciidan kalena halka kuwa kalena ay yihiin askar cusub oo lagu soo biiriyay dhowaan ciidamada maamul goboleedka Jubaland lamaha amniga ee gobolka Mudug ayaa warka soo saaray weerar kooxo hubaysan ay dadka shacabka iyo sidoo kale xoolaha ay ku dileen kuwaas oo ka dhacay xuduudda gobolkaasi uu la wadaagay Itoobiya Hani Maxamed Cabdi ayaa faahfaahinaysa wararka imaanaya siiba deegaanada dhaca xuduudda waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubaysan ay weerar ku qaadeen ugu yaraan laba deegaan oo ay ku sugnayeen dad shacab ah halka oo ay markaasi ku dileen tiro dad badan oo markaasi ku sugnaa halkaasi sidoo kale xoolo u badnaa geela isla markaana sidoo kale dadkii xoolo dhaqata ay halkaasi ku sugnaa ay dileen
تلي كحجان كقيبة بوليس كقبل كمدوج أجل مدوج محمد عمر جلافة الله ليدا عدا سينبا ياشجع إن شقاقين كدعى قلبات كقبل كمدوج أيهايان كوا أي كدم بيان ملشيات كمركز كسوجي ذا دن كمامل كبنتلان سلامركا نوحة وتلمام إن دد مركز الشعب أو حول دقتا أي برتلمام سلين سقون شجع إن هي ذا أمنجا أي تلابد دقدق أي كقاضيان كوحي وشجع إن هي مركز كدول مع لي صنيان ديجان ذا فوق أي مركز حجة حدود قبل كاسي أولا وذاك إمامل دو وإمامل قبلات كا ديجان كصومالي دي إتو بيا إيجيك جيجا ولو حالي أي ديجان كاس ساحقرون كسب جيو لانوالي يسول قرح لما ميلو دوها بل يرم اللي سيا وكبتي مدين عاس بوس اللي مبيلات ديجا أي سببان سبب سارين وميشا لبان ننا يكود انتين ميلنا أي دور نفو جيلا سقال نفو جيلا وحكو جهرسيان حبروه حتى نوحا سيوحا يكمدين وحيوان السيدرة دو دعا هيا قوان كقل مدقو حوي إن بلغاتو إن بلغو دري سعادو إن دبك وحكنا هيا دبك أي كنا شين وحجرت كوداي نبضع النبقاتان أو نبضع وحققاتان أو نبضع دوت كمارك وهي واحدة شناء تلالات غابانو أنت أصي باقي يكوني هاي إن ماشى وحدة إن بيع توبية حدود يسوي كل وداي وعمل قبل كهاد وقف في اللات تعاش 10 كيلومتر وتكتة من اللي سيرة سنادنا عادي كل ما دين أو كل دوب يتوبية لو دحية مركا واحد تركيلو هالكن كهاد يمشي لكن وياش هي وحجرت كدينا عادي سو تشيره ونما بكش غين هاي هي الحريزني وحنا كوت سنين أنت أسي بعد كابتن مرعى داتنا كابتن أيقونة دلال بينهم موتين si kastaba ha ahaatee hadalkan ayaa waxa uu iimaanaya iyadoo maanta mar kale oo xiisad markaas ka soo cusboonaatay galbeedkii sidoo kale bariga gobolka mudug kuwaasi oo markaas u dhaxeeyay maleeshiya beeleed ka soo kala jeeda maamulada Puntland iyo sidoo kale galmudug